bishii juun sannadki lasoo dhaafay sacuudi carebiya waxay xanibaada ka qaaday in haweenku ay gaari wadan karaan laakiin mid ka mid a shaqhsiyaadka ololaha dheer usoo galay in isbedelkaasu dhaco ma aysan joogin dalka si ay guushaasi ugu dabaaldegtoian alhutlulwa video iska duubtay iyadoo gaari kasoo kaxaysatay imaaraadka oo ku sii jeeda sacuudi arabiya markaas ayaa la qabtay waxayna xirnay toobaaanmaalmood bishii mey ee lasoo dhaafayna iyada iyo toan kale ayaa la xiray iyadoo dowladdu doonaysay inay gacan bira ku qabato haweenka ololaha wada haweenkan ayaa la hayay iyagoo aan wax dembiya lagu soo oogin iyadoo hay-adaha xuquuulbiniaadanku ay ku eedeeyeen sacuudiga inay jirdishay ama jirdil loo geystay haweenkaasi adam coogl wuxuu ka tirsan yahay ururka xuquul biniaadanka ee human rigts watch fadhigiisuna waa dalka jordan waxa uu sheegay inay wax aada looga naxa tahay sida la sheegay in loola dhaqmay louisian alhathlul iyo haweenka kale luuciyan waa qof sannado badan aanu naqaanay ololahana <laughs> soo waday nasiib darre noofembar waxaanu maqalnay war sheegaya in si xun loola dhaqmay oo xataa la jir dilay si xun ayaa loo jirdilay iyada iyo haween kale oo la xirnaa walaasheed ayaa kadib si bablig ah eedahaas ula wadaagtay jornaalka new york times eedahaas oo ay ku jiraan in lagu dhejiyey fiilo koronto ah in biyo lagu qarqiyey iyo in la garaacay iyo in sidoo kale loogu hanjabay in la kufsanayo diana sayed oo ka tirsan amnesty international garabkeeda australia ayaa sheegtay in boqortooyadu aysan doonayn in haweenkaasu ay qaataan guusha laga gaaray in la qaado mamnuucida haweenku inay gaari wadan karaan it was really clear that um, they wanted to take full credit for the lifting of the ban on women driving Uh, way iska caddayd in dowladdu doonaysay inay iyadu sheegato mamnuucidaasi la qaaday in iyadu ka dambeysay oo iyadu keentay ee aysan ay sheegan haweenkaa sanadaha badan u soo dagaalamayay xuquuqdooda una soo ololeeyey xaqa ay u leeyihiin inay gaari wadan karaan adam oo ka tirsan human rights watch ayaa sheegay in sacuudi arabiya ay u isticmaasho shuruucda la dagaalanka argagixisada inay dadka iska xir iyagoo aan wax dembiya lagu soo oogin Uh, tends to use its terrorism law provisions uh, for human rights activists. sacuudi arabiya waxay u isticmaashaa shuruucda la dagaalanka argagixisada dadka u dooda xuquuqulbiniaadanka shuruucda argagixisada ayaa u ogolaanaya dowladda in dadka la hayn karo ilaa sannad iyagoo aan wax dacwaa lagu soo oogin waqtigaasna waa lasii kordhin karaa haddii warqada maxkamadeed la helo nasiib daro la yaab ma aha in dadka u ololeeya xuquuqulbiniaadanka in la hayo sanad iyo in ka badan iyago wax dambiya lagu soo oogin wax qareen ahna loo qaban waana xadgudub cadaaladeed adam google ayaa ku doodaya in dhaxal sugaha awoodda leh ee dalka sacuudiga moxamed bin salmaan iyo la taliyaashiisu inay doonayaan inay dadka tusaan inay waxay doonaan samayn karaan si ay u aamusiyaan dadka dhaliilsan siyaasadahooda wasaaradda isgaarsiinta sacuudiga ayaa qoraal kasoo baxay bishii nofembar lagu sheegay in dowladdu ay gebi ahaan baddafirayso eedaha ku aadan haweenkaasi qoraalka ayaa lagu sheegay in haweenkaas loo xiray kadib markii looga shakieyey xiriir ay la yeesheen hay-ado ajanebiya arintaas oo shaki dhalisay iyo inay taageero dhaqaale u ballanqaadeen cadow dibadda ah waa sida hadalka ay u dhigeen bishii oktoobar ee lasoo dhaafayna dhexal sugaha ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii suxufi jamaal khashoogi oo lagu dilay qunsuliyadda sucuudiga ay ku leedahay magaalada istambul ee dalka turkiga eedahaas ayuu dafiray isagoo ku tilmaamay dilka suxuufiga dembi waxshinimo ah oo aan aqiil loo samayn fadlan subscribe heh like nasaar janalkan si aad ula socoto warbixinada ayna kuu soo gudbin doono inshaa allah